شيخ جامع وداد او كميدا علمدا سوماليلان او مانتا بربره كولا هادلي ورفديينكا ايا خريغا عبد المالك موسى علدون كو شيغي ميد بادلا اسغونا شيغي ان محكمتي كيسكا كو قاديساي اي واحد دنبيه كو ويداي كديبنا اي فسخداي خريغا و حد خيرن يهاينا و شيخو كو شيغي ميد حق درا او ميل لكا اول شروعدا وحانو شيخ جامع وداد تلمام كبخيي هوينيدا لا ييرهدو جوي عيسى اي معلمدا كا اهيد جامعدا برواقو و شيغي اني تاهي هويناي دينتا كريستانكا فيديسا adeemeedana la hayo sidoo kale waxa uu sheekhu soo hadal qaaday ninka la yiraahdo Anderson Cooper oo ku tilmaamay mid dhaqanka islaamka ka fog oo ku caan baxay dhaqamo muslimka haaranka ah bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam insha allah walaal waxaan kelmado kooban insha allah ka aran doona arimo koob kooban oo dhowr qodob ah oo usbuucyadii u dambeeyay waxa weeye taagnaa qodobka koobaad waxa weeye insha Allah maanta halkan aan rabo inaan idin kula wadaago waxa weeye waa xariga waxa weeye wariye Cabdi Malik Muuse Aldoon samafalaha waxa weeye maaragtay xiran maxkamaduna runtii ay tilmaantay in waxa weeye wax dambiya lagu waayay inay maalin walba waxa weeye dad miidiyaha u soo fariistaan iyagoo waxa weeye isaga dhaleecaynaya oo gaalaysiinaya oo dalbanaya waxa weeye in la dilo arintaasina waxa weeye qof muslima ma banaana wax weeye dhigiseen xaq darro wax weeye lagu daadiyo aan waxaynu ogsoonahay oo la soconaa wax weeye waalidiin usbuucii u dambeeyay imka hadlayay oo runtii wax weeye aad iyo aad wax weeye ugu calaacalaya wax weeye oo ma aragtay doonaya Cabdi Malik inay wax weeye dhaleecayn aanu lahayn inay wax weeye dusha ay ka saaraan iyo wax weeye dambiye aanu qabin oo wax weeye maxkamadiiba ay ku weyday ayay doonayaan inay wax weeye ku cambaareeyaan oo wax weeye ay geed xajiin la ay murmariyaan aan Cabdi Malik waxa weeye maxkamad horteed baa laga fasaxay oo waxa weeye waxba lagaga waayay aan insha Allahu ilaahayna subhanahu wa ta'ala waxa uu leeyahay sagoo ka hadlaya waxa weeye runtii waa ognahay waxa weeye Joy Ciisa iyo waxa weeye ninkii gaalka ahaa ee Kuubarba waxa weeye daruurta Qur'aan iyo subcis waxa weeye ma baraan xaqiiqadana waxa weeye runta laga sheego aan laga beerbeerin baa waxa weeye fiican sheyga xaq ahina waxa weeye in la dado iyo in la qariyo iyo aad ceed soo baxday in saacab la saaro midna waxa weeye uma baahna tigaadi waxa weeye yadaa hilaacda culimada Soomaaliland ayuu sheekhu ugu baaqay inaanay xaqa iyo daafaca diinta Islaamka ka aamusin ay xaqa ku aadimaan culimaduna waxa weeyaan waa inay arrimaha ay si adag waxa weeye runtii ay uga hadlaan oo waxa weeye ay soo galaan oo waxa weeye arrimahaasi waa arrimo diineed weeye waa arrimo caqiidada muslimiinta waxa weeye saameynaysa ee dhaqankeenii wanaagsana waxa weeye saameynaysa waan ognahay waxa weeye Joy Ciisa inay tahay gabar waxa weeye baadariyada oo waxa weeye maaragtay diin fidinaysa oo ku baaqaysa oo waliba macallinku ah inay tahay waxa weeye waa arrin xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana oo ilmaha sabiga ah waxa weeye uu garanayo ilaahayna subxaana wa ta'aala waxa uu leeyahay الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا ددك إلهي سبحانه وتعالى وحاوليه قال هذا وحاوي يكول دقانا ددك مؤمنين تأسوا كدود وحاوي يكول دقانا أيبتغون عندهم العزة موحي موضيان قال هذا أكتوذين وحاوي عسي يا الشرف يا ماموسين ويالو فإن العزة لله جميعا شرف دمانت إلهي سبحانه وتعالى أي وحوي أكتيسة أي رنتي وحوي أهاتب إلهي سبحانه وتعالى أوليه آيات كلا إلهي سبحانه وتعالى وحوليه أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار إلهي سبحانه وتعالى وحوليه موحان وحوي كرمد aanu dhignay dadka waxa weeye muuminiinta Ilaahay rumeyay waliba amalka wanaagsan sameynaya ma kuwa arlada macaasida iyo gaalnimada ku fasaadinayaan kala mid dhignay Ilaahay kala ma dhigin waxa weeyaan waan arkayni in waxa weeye Cabdi Malik maanta gaalnimo lagu xukumay in waxa weeye maaragtay isagoo muslima oo waxa weeye shahaadanaya oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qiraya oo diin iyo waxa weeye tawxiid maanta ku xiran in waxa weeye la gaalaysiyo lagu dhigisana lagu dulbarnaystay waan arkayna maanta oo kale waxa la gudboon culimada muslimiinta inay waxa weeye xaqa iyo baadilka waxa weeye inay kala cadeeyaan ilaahayna subxaanahu wa ta'aala amar ayuu ku bixiyay waxa weeye xaqa iyo baadilka in waxa weeye la kala cadeeyo oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu leeyahay la tubayyinunahu linnaasi wala taktumuna waxa weeye xaqa waa cadeeyseen oo cadeeyseen oo waxa weeye ummada oo cadeeyseen ba ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu leeyahay oo waxa weeye xaqa waa inaydan qarin marka walaalayaal culimada waxaan ugu baaqayaa
علماء السومالان خاصة وحوية كنول إن وحوية أرمها أي سأدق وحوية وهلان إن وحوية جمعهن ما أنت صوص على ما أنت وخميسا هلايا جمعها خطبها وحوية إن لقاها الله منابرت وحوية إن لقى الشيغو وحوية قالها الله تشعلاده أو وحوية اللوموتي وحوية ماركتي تشعيل يكالقعيل يدفاع اللوموتي إن أرمو وحوية عقيدة وحوية خطر كنت هاي وين ورا الله يلقانا ومدنا وحوية إن قدقنا وحوية أسل وين باكو قطما والولاء والبراء اللي يلاهده أي هالكا كرة تبمية وحوية وين ulimada islaamku waxa weeye arinta ay ka digaan oo waxa weeye maaragtay deejoy ciisa aruurta subax quraan iyo waxa weeye maaragtay qaal allah iyo qaal rasuuluhu dawma dhigayso waxay u dhigaysana waxa weeye waa la garanayaa waa shay cad oo la garanayo weeyaan marka ilaahay subhanahu wa ta'ala halagaga boqo walidinta habeenadii u dambeeyay warbaahinta ka hadlay oo eedo culus u jeedinayay abdi malik muuse oldon ayuu sheekhu iyagana ugu baaqay in aanay dambi aanu lahayn dusha u saarin muwaadinkaasi ay difaaca diinta islaamka qayb ka noqdaan waalidintaana waxaan leeyahay Cabdi Maalik caruurtiina way idin ka la xajeelo badan yahay idinku waxa aad rabtaa in aad dhistaan waxa weeye mustaqbalkooda adduunka saguna wuxuu rabaa inuu dhiso mustaqbalkooda waxa weeye berita aakhiro oo waxa weeye ay naar jirkooda uu ka badbaado oo dhaqan toosan ay bartaan oo diintooda iyo sharaacada islaamka waxa weeye ay bartaan oo waxa weeye ay ku dhaqmaan maxamed abdullahi soo fariistay Star TV berbera dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed